Alessio deve essere un buon assunto. Pronti, ho imada Ohio, ho imada Matrana, April Marcalacabanaio, Ayara. Bernamis can Bernamis also buy Alessio Hadilla Book of Sports, Aruso. Han Kutelejira and I imado. Tarik than Hada Inishago had the core internet co quarantine. Niki worry or Albur Bruno Gaya. Well, true story. Bononico Aldichi Gomadur, Abu Arba Tamahain, Soma Garen, I think. Well, Bononi, as I got number Malamel, Ariel Logoshu. Look at the good of Escobodaya. Hansaman, I mark a mesh of Hantigiri, school Kukuyala, Barhada Kutali. That could dribble in me a canin. Labatonkafan and Mana dribble Garenaya, where Sora Ugumbira, Tavara dies. Maalinta baalid uu nuga dadku lahay walaa xir banoona kullay jira dadka marka ina hooyo waxa waaye Cali Seyd uu soo sheegay raalana islaahin maalinta uu soo wacay tan hadda waa hor dhici macna waa qor turki laakin xaflada weyn insha Allah aanu diyaar ahayn iman doona waxaan kala inii sheegaya macnaha Soomaali hadda dhibaato ka jirto dhalinyaradan ay xasuusnaa dhalinyarada badankeena wax laga yaabaa Soomaaliya inaan la soconin dhibaatooyinka kooban haysta laba anuu laba cadaw baan arkaa dadku waxay u maleen dadku waxa qarxinaa waxa ka daran social media number 1 number 2 waa qabiilka dad badan waxa jira social media waxyaalo qalad ah galiyo ama qabiil caynaayo ama ayagu saaynaayo ama waxyaalo fool xun galiyo qabla dumar waxa arkay hata ninkooda wax ka sheegayo dhahayo waa arteen aad inkuba ninka ma qarsana marka run ahaantii aan wishin social media ama internetka Soomaalida laga wad xiri laha number 1 waa cadawga na haysta waxa kale oo jira for example waxa ka dhacda adlaana dad badan baa waxa ugu yaraan meelo shir lagu qabanayo ama qabiil ku socdo ama gobolays ku socdo maalintu way turu soo raani sheegay nin baa ii yimid anoo iska jooga Jubbaland baa la xusay dadka dhan qabiil wax ka wada dhasheen ana ayaal xamar ahay qabiil kaan ahayn waxaan ku ogaaday Saudi Arabia 1978 markaa tagay waligaa hooyadeena anoo yaray dhamaatay qabiil la yimid sheegay aabeena wax iska nis ka shaqaysta laakiin meeshan ka soo jooday dadkayga waa qaana nin baa ii yimid waxa inoo talbaan nahay $2,000 ku siinaya nin baa imaanay wasiir kale ani asaga gacan baa naga gaartay I'm not for sale. Like an adit tay bunoon tay wa tigle. Marka waxaan idin sheegayo kale to. Intaan joogo gelin dhalinyaradeena macna inta ku dhalatay ama ku kortay waa ka nadiifsan yihiin dadka. Waxa wadanka qaribaayana to be honest waa dadkeena qurbaha jooga. Soomaali hadda tagtid nool ba survival ku jira hunguri raadinaya. Nin muufidiisa mar ugu jiro oo lacag haysta ayaa qabiilka isticmaalo qabiilka naftiisana wuxuu ku sheegayaa magaalada Atlanta degana Douglas Field meel ilaadan degana qarkiin waa aragtay anoo maaleeyo 50 miles magaalada Soomaalida u jirtaa ayaalkaga meesha ku dhashan meesha aan iskoolaadkeeda aad u fiicnaa nin baa maalin ii yimid baabuur baa laynka ka baxay macnaha tagaasi baa lahaa nin baa ii yimid wuxuu ugu yiri niyahow waxaan rabaa gaarigaas inay siisid ninka isku cid baanaa laakiin ma aqaan aniga niman bay u soo watay waxay inay talbaanahay gaariga waxaan inay dhageysto talmanin been ay sheegaysaa haddaa ilmahayga mid ka mid ah magacooda sheegtay wallahi gaarigan fiiriyan kugu siinaa ninka wuxuu ugu yiri warni ilmaha koran kala socdaa haddu ideel hal cunuga aan dhalay magaciisa sheegi lahaa gaariga waa siin lahaa marka qabiilka waa la isku siraa anigu waan in baan siinayaa maalinta u baahan tahay wax wallahi saaxiibkaaga ama ninka xidid tihiin ama dariskaaga wax ku siinayaa marka taas halkaas oo ga baxaya waxa dhacday maalinta weeyta magaalada Burco aad baan joog uga sameeyaa nin magaalada Burco ka yimid walaalkay waa dad Burco ka yimid inuu jiraan oo ayaa wuxuu tagay daabshiil baa wuxuu ka sameystay hotel weyn Hargeysa oo lix dabaq
waa true story. Mid buu ka yimid oo dheer 7 feet baa soo galay meesha elevator buu leeyahay, waa elevatorka ugu horeeyay hotel leh, daabshiil baa samaystay. Ninka bakoorad buu wataa, wuxuu rabaa dabaqa 3 inuu tago, bakooradii buu ku muday magaadkii. Mid yar oo dheer wax isku yihiin oo barbare ka yimid, nuur warsamo ka taqaanin oo ilka guduudan oo gaaban baa soo galay, kana waa 7 feet. Ninkan bakoorada wata wuxuu rabay dabaqa 4 inuu riixdo, kii bakoorada halkaa ka geliyay. Waraabaa nacla ku yaal baalka naga wadanay faraha ka qaad. Waa true story. Hadda daabshiil wuxuu sameeyey qof aan loo qoray, nin baaba ilaahay ka rsaaqa meesha dadka saara baalka. Marka waxa kaloo jira midaa saaxiibna maala dhaweyd valentineka muxuu ahaa lebrikoor mu ahaa. Waa true story, nacalaana ka dhacday shalay soo wacay midaa saaxiibna 3 sano joogaa waddanka. Xaaskiisa waxay tiri arriyaha maanta waxay tahay ma la socotaa, hayatu yiri maanta arriyaha valentine waa, ay tiri valentine wuxuu yuu yiri markaa tiri maalinta jacaylka waaye, jacaylka sheegaysa waxay tahay maalinkaasaan ku jeclaa anigi. Marka ummaddeenna waa mashaakil waaye, dhaqankaaga lagama tago. Valentine maxaa kuu geystay? Ninkaloo saaxiibna professor waaye, jaamacadu dhigaa, wuxuu ka dhigaa Louisiana, naag cadaan u qabay. Waa true story nooy, ninkan weligaas ugalaas aan ahayn. Naagtan waa yimaada, ninkan mar guriga yimaada waa iska xanaaqsaya, isku dhaqan ma ahan. Naagta waxay tiri dhegeyso, saaxiibada soo waxay waa quslaya, saaxiibadaaga jecesha, war hadda adi xaaskayga taa saaxiibadeena gooni waay, maalinta buu xanaaqay. Dhegeyso yiri, 6 sano jira yiri, I have never seen aabba iyo hooyada dhahay I love you. Waa run waay. Naagta waxay ku leedahay, maxay saas ugu nacabiyeen, ma nabcee dhaqankeenna waay. Waxaan waa fake, I love you daan iskula dhigaya, laakiin niyada nin walba xaaskiisa ilmihiisa waa jecel yahay. Marka waxay nii sheegayaa waxyaalo badan oo dhaqanka ka baxsanaa jira. Waxaa kaloo dhacday wax ka yimid Minnesota ma jiro gruubkana ka yimid miya nimanka khabar baya hadda guryahaasaan kala odhayo kulli guryihii in hooyo joogay ilaa 200,000 4,000 ay marayaan. Sababta maxaa mataqaanaa? Nimankan khabar baya baabuur cusub bay gateen, jiirada waxay ku galaan 9 miles per hour. Islaamiga waxay ugu tageen oo jeefo gurigoodii qolka ugu tageen, guryo dhan farseel baa lagu qoray. Waxaa kaloo jira mid kale oo qabri bay ka yimid, waa maalin dhaweyta blizzard xun baa ka dhacay Minnesota, -40 -50 ahayd. Mid baa yimid cusub, galoofyo loo soo geliyey, warhadda waa oo gacanihii baaba ay kogay saaxiibka galoofyadii maruu gashtay. Maalinta galoofyo iska tuuray, waxaa dhacay la yiri taa cuntadii bas kale u dhadhamaysaa kulaha. Waa true story, galoofyadu ku qoraa malinka maxaa u geystay baa dacaa wax la dhaafay male koo kaloo qaraabada koo qaraabada fuaadi qaraabiyiino fuaad ba baqaani saaxiibka koo qaraabada inooyo wuxuu ka yimid digjiga waa aragtay soomaalida hargeysu yimaada ninkan xoolay waxbu gataa hadhowta dukaamadu tagaya cuntay waxasbu gadanaya adiibu aadaya ninkan waa businessman every week waa yimaada gabar macnaha shidan baa ninkan aragtay gabadha waxaa tiri ninkan lacagu leeyahay ninkan waa single gabadhaa ku dhacday ninkii ilaa ninkan badow waa gabadha markaa ku dhacday ninkii waxaa waaye gabadha uu guursaday dhowr sano ka bacdi 3 ilmood u dhashay ninkii gabadhan gabadh iska reer magaal ahayd ninkii wuxuu yiri naagta waa furaya soomaalida waa hadii aad gabadhu ay fiican tahay ciddaa kaa celinaysa ninkii waxa la gabadha waxaa ku furaysaa dee 3 arrin baanu ku furay waxa la qarinaa iska yar maxay taa leedahay koo kulaa maran guriga soo galo waa ugu soo ordaa xabiibi xabiibi ay tiraahdaa war aniga xabiibi xabiibi lama yiraahdo warsamo dheera la yiraahdaa kulaha. Waa true story. Markii labaad waxay ku leedahay mar alaa marka cuntada soo dhigto qaado yar bay daf soo siidanaysaa suga maysa hambadeeda haye tasdexaad dahabeenka markaa xajoonayno gacan bay daf kula soo leedaa kulaha suga maysa anaa iska godlana kulaha. Anaa waa nin badan waa ka waray ilaa ugu dhashay.
وعجر كوكالاتو وينو انت كدعاه كولومبوس last week last week كدعاه قيل ادير كسوانو واسيكس وان فورو اضغا شغل كسبع 2 o'clock اضغا وراس كشقيا اضغا غرابر او كغور وان تدباتني هوغا جير عسكري قبطي سومالو وارت اد عسكر ارتو انا يقول دعاه شكل اسكر ويني شيغايا عسكري حدي غلاس سو استاغ واسك خلصا askarta Soomaali dadka abuse garan jirta Mareykan uma leysa odaygii waa gariir askarigu arkay ninkaana waxa la yiri hal ku soo xaliir maxaa nin 75 san jir oo waro soo tobay allagu ma ku soo xan garaad dhaadhin waxu dhahay odaygu waa la yiri farteeda raac waa arta markii diyo ay ninka lagu qabanay farta raac alaada markii ina farta raac ma ahan waan aan dhaa ka raacda odayga farta ninku baqayno dharbaaxo saanu raaca odayga afar tigid loo dhiibano waa cabsin yaa la yiri adigu afartii waan la xir adu way islaantii gabdhihii waa yaabeen war adiga mar diyay war ninkaan diyay ma aan la yiri ma taqaana waa nin iska waraarsan mashaakil ba ka dhacay marka waxa waaye ba islaanta marte oo media dhahaysa waa la raadaysta askana raadaysta marte inoo ay islaanta sheekada waa had ana persuasion walaal aniga ku dhacday virginia jooga marka social media waxyaalo badan aniga aan sheegay oo waxaan ku arkaa nimad joogayga sameynaya hadda waxa ma sheego waxa igu walaal sadaa islaanta galmudu ka timidno forso waa true story forso ma yaro waa ah buliska ugu shatay dhaas wal raadaysta ina islaanta waa waafar sameysad warka aad iyo aad umba santiin waa gaaska qure yaa qure wa taqani oo qure magad banadir ka shaqeeyo darag magadis ma la rato baabuur gata waa true story noo baabuurka 200 kun ku bixi odaga moris iyo cleveland ma dhaafo ninka aan dhalinyaro barafoon iyo balaas marsha qure waa arga gaaska u raay qur maada ariga ariga gaaska ka dhamaado kula geedo lordaya qur ma taqaano qur ni yar maahan ayal si kala salaahay inoo ninka qura wuxuu ka shaqeyn jiray maqaayad oo sharad ku taalo ma wuxuu ka shaqeyn jiray meel warehouse adiga qur waa soo aan ariga ma taano eebo ma meesha aan ka shaqeeyaa kula islaama burburina mareekan madow aan meesha ka shaqeeyay assembly-ga baaka soomaalista stickerina ku dhijaa asar riixa shaqo qabow qur ingiriis fiican ma yaqaan maal dambeeto meesha busa ka dhacay naag qur waa hindisano balas iyo aliir adiga hadana waa hindisano balas iyo aliir maalintii labaad naagti madowbada hindistay qur balas iyo aliir raba malahaasay uu ku leeyahay ina shaqarno malahaasay naagta dadis african ga is fari adiga ingiriiska u gooyno darag qorra caawa iga diid waa shardi kuma galayaan soo bax hada diid iga diiday ayaan galayaa garajiska fadhiya ina fiiri Cleveland marka marisid si fi asta ina isa power to ta kamri ya la fiiri gari qorra waa meesho gitay marka erayo ashaakada inta badan insha Allah marka ciyaaraha la qabanayo in dhigaaya aadi aadi u mahsan Cali Seedo iyo Faad inoo sheega kale in sheega true story waa tan ma hela sheega soo dhaayo isla oday bari ka yimid isla galmudu ka yimid as qabno odayga marka odayga nin iska miskiina oo wadaad waa dadkan bari ka yimaada walaalada bariga shishowa dadka yimaada xogaad wadad wadaad oo diisan iska gabadin odayga islaanta waa dhibt odayga marku duceystaa marku salaad tukada waa duceystaa meel gaarayo taa ilaah rabbiyo midan mid ka fiican oo khair qabta isii wiiraada adiga maalinta meeto asoo duceysan ilaah burku yiri islaanta soo agistaagta oo ma dhigi karo moqta ilaah yow arintu saas ku ogeyra noo aato kula ilaah adiga baan uma leysa wallahi Cali Seedo markii oo shaqada qaranka 1977 ka high school ka bax iskoola banaadir bari ayaa lagu qoray adiga maxamed haajir yahay gudoonka waxbarashada haystay
بس حمر بركة بري بركة لو بقر مقارير اللي جي خرناك تدا إنه هاي دتك خفك وكل أربعة وفر فيدوا ولي الله رشة دتك وايست أفريقيا دكان وبيك مشكلة هذا عمله أنا مركه أنت جي وهاي كله ورد جال عور بيجمد إنه كأعتقد أنا أني غير شخص كذي كنا وروا كاس وين غرارية هاي سيد وترستور دينك ترستور كا وهو يقول أف سومالي سوغان بلدا اف سومالي كان انا حمر اسكها وابسكا وابو قسلايان قبل waxaa jir marka oo raagu gaastiriyay oo ayalka dadka eedadka soo maray maalaha waqtigaas oo ala islaantisa bahal cunaya libaaxa ka cunay oo dad gabi gu tiriyo waa gabi aad fiican u aha walaa xal kololada imiya reeriga gami waayeen kaliya ardaaga meel ay u kaliye waa ala alaaya aniga ardayda u sharaxaya odaga ka samaydiisi soo socota libaaxa qaramsadino aan leey waa lagu qoslaya magaalada loo xalay macallin dhaanaan la keen ana waa true story maale aniga ma la socdo buufisa ugu dhacay labada qof shakeysana sabab waxaan haystaa in aniga hadlaayaan yar marka yar reebar aan isku qolahay yar ka waxaan dadkan dad fiican waa baraneysa iska joog bas adiga wallahi ma laan baawra soo raa gudoomiye maxamed xaj jamaa min warneysha oo noqon maari ilma agoro kariya beenbeena waxa agoorin ma jiro kaasa balara lagu qorno kaasa balara kaabu taqanino kaabanka maxaa hoo ah kaabu taqanin abdushukri walaakis ha no baalu chandigaay no odaga baalu ju ku dhaa 50 no walii ninka qaraabood waa 95 fansiyo odaga waa amel loo kale kara amel isagaa ninka sheegaya laakiin yaa internet kale gelin ما مسك هذا صاحبك وين هو يا سعودي وين له من اخوي اعملوا حضره اصلا مره بركه هذه هذا ما سنتين وشكوين بدون وحا جرى انا صح ان باهنا بركه ان شاء الله وانه ابريل بركه عيارها لدغاي ثانك يو